قرصابك قبل كساحل يا ماير كدق ماذا بربرا يا مانتا سيو ذا شرا ودق حدقاي اسمها مشروع بيامارين عصريا وحوين كتر الدونا حليا ذا الربوكو كدا يا المقالة ذا بربرا وانت بدن بيوه فريستان سوقيا ذا اسلام ماركانا درين ايجكني بيا كسار الدونا مقالة ذا بربرا مناسبة ذا دق حدقا مشروع بيامارين كا وآه مشروع يوقو فايدة ذا بدنا يا لقفوليا دق ماذا بربرا يا وحا كهالي ميها قلها ديقان كا انا دوق دق ماذا بربرا عبد الشكور محمد حسن عدن وحنا هذا الذي سي كمدها ان انو هيميلدي ان لاين ان كو امينيني سنه 2014 كا او ان درين ان سيستم لو سميهو دغمدا بربرا وعصريا كيون ما انت دول تاغنahay رجينا ان شاء الله تعالى انو نوقدو انو دماادو انتو سنه كو دمانن سوو دوقسا بدل له انو دمهينو ان سيده قرشا ايغو ها درين ان سيستم كو ها qorshaad u balaaran kharashkiisuna kharashaad u badan buu ahaa laakiin waxaan ku dhiranay inaan intaan awoodnaan qaban karnaa inaan qabano bilowno aan priority-giisuna waa laba qaybood in dadka dibadda ka soo galaya magaalada laga duwo oo dooxada lagu celiyo si uu bada u galo ka magaalada gudaheedana uu galo maxaa ku raada bada oo noqdo waliba mid aanay ku dhibaatoonin gaadiidka iyo dadweynaha iyo bini'aadamka toonaba aanay ku dhibaatoonin aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaan dadkayga ugu baaqayaa bulshadeeda ugu baaqayaa degmadan waxa u dhaqaaqday horumarkii dowladana waa dowladu horumarka waxa leeyahay horumarka iyo waxqabadka dadku ha soo dhaweeyaan oo ha taageeraan waayo waxaan yigsanaynaa inaynu ka kacno fadhiga oo aynu kacno xagga hore ee caalamku sidoo hore u kacay nolosha way soo wada mareen bini'aadamku waa inay ka gudbanayna weynayna ka gudbanayna insha Allah ta'ala bada saabka gobolka saaxil faami cabdi bidaar ayaa isaguna si weyn u soo dhaweeyay mashruucan biyo mareenka ay dawladda oo ka hirgelinaysa magaalada berbera maanta runtii farxad weyn baa ii tahay runtii markani kow ma aha maanta waa bilowgii laakiin maanta surveyka la qaadayay ayaynu hore u furnayhayd oo aynu ka sheekaynay drainage-kan faa'iido u leeyahay magaalada iyo guud ahaanba degmada runtii waa ogeydeeno sida uu maayarku sheegayey laba qaybood bay qayahayeen qayb waxay ahayd qaybtii dux waa tii nagu soo jabtay halkaa biyihii inoogu soo galeen magaalada dee biyihii inooma soo galeen magaalada inoomana dhex fadhiisteen dadkeennana waxyeelayeen oo khasaare ma keeneen sidaa darteed hadaba inkoo ka duulaya maayarka iyo deegaankuba waa kuwa qorsheeyey lana kaashanaya hay-addan iyo GBLG-ga mashruucan GBLG-ga waa kuwa qorsheeyey mataqaana in drainage casriya loo sameeyo magaalada maadaama badi aanu saaran oo geerkii badi aanu saarannahay taas ilaahay maadaa ka gaadho mid waa ka imika biyihii kor waa laga celiyay inkastoo gacanta lagu hayo hawshiisa ay dhiman tahay oo ciid uu nimanka la dhigay laakiin uu baahan yahay gabyankii iyo hawlihii dhagaxiiba uu dhiman yahay kanna waa kii magaalada gudaheega ee wixii roob ahaa ay ku dhacay kor kaga yimaada amba sooba galeedaada qaadi lahaa ee badda ku shubi lahaa waa hawl badan runtii waxa weeyaan dadaal badan ha galaan mataqaanaa deegaanku iyo maayarkube laakiin waa hawl badan kharash badan bay u baahan tahay dadka waxaa laga rabaa haddaba reer berberaad inay ku siiyaan deegaanka iyo maayarka arrintaa hormuudu ka yahay uu rabo inay daadad kaga qaado drainage-ka ugu sameeyo si ay biyaha iyo daadadkuba uga baxaan oo u tagaan badda u galaan waxaan leeyahay un baaq ugu dirayaa mar labaad reer berbera inay gacan ku siiyaan inay qayb ka qaataan ganacsatadu in qoloyinkani hay-adaha joogay mataqaana samafalka ay gacan ka siiyaan oo ka qayb qaataan si magaalada looga badbaadiyo biyaha kor iyo hoosba ka imanaya dhinaca kale dadweynaha iyo ganacsatada kala duwan ee meheradaha ku haysta suuqa number one-ka ee laga hirgelinayo mashruucan biyo mareenka ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey waxaana hadalladoodii ka mid ah awal markuu roobku da-o yaa biyo xagaas inoo fadhiisan jirin iminka laakiin inoo fadhiisan maayaan dabaal iyo bad inoo dhaafeeq ma gartay walaa kanaaca la arkin walaa duqsiba la arkin awal markuu berber roobku da-o yaa qarmuunkeed cidmii soo mari jirin ma gartay maya mashruucu maanta aad iyo aad u wacan yahay dabaali bay inoo dhaafeeq baddii toos tigiyan ma garatay loodha maayo u yaala kuwii goodka qoysin roob kudo biyuu meesha lagu talagalay bay tigiyan ma garatay mashruuc aad iyo aad u wacan yahay ma garatay madaxda gobolkuna aad iyo aad bay u mahadsantay aad iyo mida bulshada ku nool gobolka saaxil waxa halkan ka socda hawl ay dowladda hoose wato drainage taasoo biyaha magaalada lagaga saarayo marka aad ayaan ugu taageersanay inay hawsha wanaagsan ay wadaan dawladda hoose bulshaduna waa inay ku raacdo wixii wax qabanaya dalka
ووحي نوطنا كستبا عاتي مامول كقولها ديغان كعسو بمقالة بربرا وحلك ايه مدوكو سيمان لبسا ندود ايه شعب كورة تيني ايه واح بادان كغبتان ادي قيدة دولود دو سوو في ديسة بلشادة كودة غن مقالة بربرا واحمد سعيد محمد تريفيشك عالمي قاية كالسان تيفي مقالة بربرا.